بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبر أمي ريسو نيسو قد بي عشرة دي سينس كا دكسيدة سارة إذا أولو تشاك ميستري فيسكس كا أدو لها إد ما عشر كان جريد نين كا بها أولو تشي وحنو مرا هاي شابتر وان كي وان كسو هذا ناي وان سوق هذا ناي شابتر تو وان لبا عشر عن كسو هذا ناي وان سال إي تيشو وان سوق كلا سار ناي عشر كيس السادة حاد أي شابتر تو وان سوق قد بيني نو إسكو حرين عشرة دي وحنو غنيا تايبس أوف ذا سيل ديفيشن ان ما دام السيل كان صوبر انا ان كسو هذا الاستراكشر كي سي يا فانكشن كي سي لوكيشن كي سي تيشو ان كسو هذا النظيه اي اس اي اونج لبد وان كسو برني سيل كي قاب كو سو قبي ايام برنينا 10 كان ما انت هو كبل ابنا مركه تايبس اوف ذا سيل ديفيجن تايبس اوف سيل ديفيجن كو لي هي ايو كبل ابنا ان انت انا اسي غدو جلنا 10 لبا او قيبينا تايبس كاس او لبا نوع او كلا قيبينا ميتوسيس او ميتوتيك سيل ديفيجن لها ام ان دايركت سيل ديفيجن لها ايضا احنا كبحينا بريف اد اما ان كونسبت هير كبعدنا وحن كوجينا ميوسيس اما ميتوسيس وهورتا دمبر ميوسيس واي تابا كوجينا ايضا الريدكشن اوف ذا سيل ان اديمي دو كواد ان سو قادنو ان كونسبت جيدا ام فكره اهانتيدا waxaa lagu magacaabaa horta mitosis mitosis waa dhig karta mararka qaar waa habraaca lugura booda oo nucleuska ah ee diploid ka unuga oo ku abuurma lugura chromosome ka dabadeed nucleiga ugu ee nucleiga hooyada iyo aabuhu ku kulmaan lugura hooyaduna sidaas u lamaan tahay ee habraaca meiosis ku wuxuu u qaybsamaa afar meelood qayb ta koowaad waxaa loogu magacaabaa barophase interface oo ka tagno labadaba gogol xaarka aan arki doono oo aan u soo laaban doona waana waqtiga chromosomeka soo gaabto uguna sarmaal u yiri ama dilin yeesho midda labaad waa metaphase waana marka xuubka ama membrane ku nugliga labaad een dhex lunto hadii aan ku soo noqono lugri ama aan si magacaawno waqtiga een qaybsanka buuda nugliga ama heerka koowaad oo barophase ka loo oo yaqaan waa dilaac ku dhaca chromosomeka ku saaqan buuda kana tirsan buuda unuga een heerka qaybsanka labaad ama metaphase ka chromosomeka chromosomadu waxa aan laba lab ugu kala baxaan saddexaad anafis unugu wuxuu u buuxsamaa si afar gees ah cerfidia waqooyi iyo koonfureed waxaa ka abuurma centrosome heerka afraad ee chromosomeka waxaa laga qaybsamaa waxaa loo yaqaano jihooyinka bari iyo qorax u dhac unuga wuxuu u qaybsamaa labo unug oo walaalo ah unuga weliba wuxuu ka wataa laba saad koromosoom dhanka hooyada oo hal saad ah iyo dhanka aabaha oo hal saad ah dabadeed mid weliba wuxuu yeeshaa mid uu gaar ah sidaas daraaddeed waxay noqdaan unugyo walaalo ah ama two daughter cells ayay noqdaan qaybtaas waa conceptiga ama briefka luuqadda hooyo mitosiska habka loo sharaxay qaybta labaad waa meiosis ama meiosis saa u naqaano waa hab qaybsan unug taran ama taranka xubnaha dhalmada asalkooduna waxay ka yimaadaan chromosomeka meiosiska oo kii hore ay kasoo farcamaan waa habraac qaybsan unugtaas oo unugu cusub ka dhigta lagyiri diploid chromosome markii laba hablood oo odayga ah iyo habarta isu tagaan kasoo saarta nafla cusub oo diploid ah unuga hooyada iyo unuga aabaha waxaa ku jira oo isku dhex qaybsama isuna bedela hal unug oo diploid ah unugyadaasi asalkoodu waxay ka yimaadeen koromosoomka lab iyo dhedig hooyada oo uu nooluhu cusubi ka
طوق 28 أما كروموسوم أو هابلود أه يا أبا أو كقاطو 28 أو كروموسوم أو هابلود أه سيداس أيو أصوب ها نفلها أصوب إساغو وطا أفرتن إيه لح سيد كروموسوم أو ديبلود أه مركي أونوغا سيكالا بحانا وحا أصوب بدلا هل أونوغ أو أي المكا أبورمان نغضانا ديبلود المو أه كأن كوريتان كا الماسكو كوريا أوركا هويدا أيا لغو مغا عابا زيغود أما أور أما إمبيريو عشر كان سيجو دقيلي ندول هاي إدنو مدام لبداهان آن سوكا لفهاني عرضادو آد اغو وررتو قيبتو كوادا دا سوكا دانو ميتوسي أما ميتوسيس إن داركت سالفشن قيبسان كسالكا إعان توسكا هين أكرونسي سامي لو كدعا وحاوا إتاكس بلسو كدعا سوماتيك بوري واسيل بوري إنو أنو جيدي تشيركا بطان أو كوران أو معنى growth of the body وياسو قابل سيهي أنو جيدي تشيركو دان ومكانا سارنا importance-ka muhiimadu leeyahay waxa weey mitosis-ka wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa koox socda sexual reproduction oo taranka cell anta protista iyo lower organisms-ka noolayaasha yaryar ayuu macna door muhiim ah ka ciyaaraa mana higher balance dhirta kale oo waweynka in growth of multicellular organism iyo koritaanka unugyada badnaha kuwa ah ayuu macna door muhiim ah ka qaataa waxaan hadda isla fahanay occurrence-ka inta laga helo location uu ah muhiimadiisa ma doorku leeyahay maxay tahay and cell is a result of mitotic cell division unugyada ka dhasha macnaha qaybsan ka cell division ka natiijadiisa receive a complete copy buuxa ayuu helaya oo 2NA of original cell chromosome ee chromosome ka original ka diploid ayaana oo noqonaya they have a similar gametic potential and perform the same function wa and a similar potential oo macnaha qaabka u qabanayaan waxay qabanayaan shaqo isku mid ah maadaama isku macnaha structure yihiin stages ka oo mitosis kan maro maadaama aan soo sheegnay accuracy sa aan sheegnay importance sa aan sheegnay macnaha cell division waxa ka dhasha hadartan sidoo u dhaca mitosis ka takes place in two phase two stages لما استيج وكذا عهل استيج حق صار دهنا نوكلي ديفيشن أو استيج 1 آه يلا ويا قن استيج 2 أو آه سيتوبلازم ديفيشن واح كلامهن نوكلي إنه استقبي نوكلي مركز استقبي سيتوبلازم كأهار كإنه استقبي لا بد واه بيفو ميتوزيس كا إنت نعجرين the cell passes through cell كو وحكي جد بقى استيج كلا لغو مكعب إنترفيس إنترفيس هو جوجل حركة أما معناها وحق لويا قن تبابشو somaliga waxa lagu dhahaa tababasho afar interface waxaan arki doonaa mid kasto aan saari doonaa inadu lehayn in tababasho ma aha ee waa google xaar meesha macnaha uu isku diyaarinayo which the chromosome material dna duplicates interface ku xaq kusoo maysmo ugu muhiimsan waa dna ga ayaa badanaysa macnaha interface as followed by nuclear division interface markuu dhaco waxaan raacdaa afartan ayaa la sheegaa waa prophase interface oo google xaar ku yiri prophase waa tababasho metaphase waxa weeye in which dhexe aan fiisna which kala gur waaye taalo fiisna which gabagabo halka ay Soomaaliga ugu dhaha nuclear division is followed by cytomatic division ayaa raaca ka badi oo inta marka soo qaybsamo cell division ga nuclear division ga qaabka u dhacaayo aan soo qaadana prophase waa stage 1 is a longest phase waa phase ku macnaha ama which ga ugu dheeraan ugu mitosis uu ka dhaco last is for half of the intermitotic time mitotic time ka ama cell division ka inta dhacayo dhan waqti hadii la kala qaybi waqtiga inta ugu badan asaga qaadanayo qaybkeed in prophase markii la joogo the chromatin network chromatin network shabakada chromatin kala dhahay this chromatin waxa la yiraahdaa labada chromosome isku dhagan labada dhiga waxa la isku dhahaa chromatin isku dhagan isabi ayaa baba'a and condenses into the stick of chromosome when isku soo gaabtan each chromosome consists of two chromatids samaysaya attached iskuna haya mid kasta waxa isku haya wax loo yaqaan centromere wa meesha dhaxda ee xudunta waxyaabaha iska gahay halkaas markay ka dhacdo wax loo yaqaan prophase in animal ablancia oo kala saareena in animal cell markii la baha laga hadlayo two pair of centromeres samaysma waa labadaas cirib halada ka samaysma in aad arki Soomaalina two pair iska centromeres ka samaysto centromeres ka markay samaysmaan appear is close to the nucleus buuda ay macnaa ku soo dhawaadaan and each pair mid kastana moves toward one of the cell balls labada cirif oo kala dhaqaaqaan ee koofur iyo macnaa
لو يقنوا بغوية from which spinal fiber spinal fiber روح اللي رادا in Central America دونتو كل الجنة يرير كا عيال يرادا across the cytoplasm محيك كود بيسا وح لو يقنوا cytoplasm implant cell مركان كالين أنا centralis are absent ويمقينا spinal fibers أبي spinal fiber كأي صوم وقنا cytos أيضا معناه أولا وح centromerica فين اللي جا نقله membrane كام نقله بس كأي أصلا مرقى وقدم بستي aan marka halka marka ugu dambeeyso nuclear membrane kaas iyo nucleus ka labada way baabaayaan cytoplasm ka arintu ku soo hareysa okay stage ka labaad waa metaphase maadaama interface aan ku soo sheegnay waji macnaa google xaar borophase ma ku soo sheegnay tababasho oo jeedid wixii dhan in la qabanayo metaphase waa waji dhexe oo hoosha badan ayadana qaab ka dhaceyso the chromosomes ka arranged waa la habeeyay along the midline equatorial plane halka dhaxbaraha ayaa lagu habeeyaa oo jeeda umaleena waa this image ama sawirkan dhaxbarahaas ayaa macnaha chromosomes ka dhamaantood lagu habeeyaa waxa loo yaqaan of the cell and affects in the spiral fiber waxaan isku haayo oo meesha isku habeenayo spiral fibers they are connected to the centromere halkaas oo uu dhagayo centromere qaybta dhaxda oo centerka uga dhignay ayuu ku dhagayaa each centromere is divided into the one per each chromatid centromere meeshi ayaa la kala fujinaya oo waa la kala qaadaya ka bacdi labada chromatid ee chromosomes ka samaysmayeen waa la kala fujinaya labada arif ayaa loo kala dhaqaajinaya this one marka halka lagu kala fujiyo waa la kala dhaqaajiyo and metaphase oo wajiga dhexe ah qaybtaas ayaa dhacday anaphase oo wajiga macnaha loo yaqaano wajiga galaguur waa qaybtaana oo la kala tagayay waxa loo yaqaan this shortest face oo face ugu gaaban ama wajiga ugu gaaban in which identical chromatids chromatids isku qaab ah isku macnaa mid ah each chromosome chromosome kasta ka imaanaysa braid way kala tagayay into the independent chromosomes chromosome waxay noqonayaan kala madax banaan with the help taaso kaalmeynayso inay kala tagaan spiral fiber ka ayaa kaalmeynaya oo u jeeda halka this image kasta markaa fiiriso oo image kan koowaad waxaan ku soo sheegnay kala baro image kan koowaad waa beeneene borophase image kan kale metaphase image kan waxa way wax loo yaqaano anaphase halka markay marayso spiral fibers ka identical ah wala kala fujinaya waxaana noqonaya kuwa kala madax banaan oo macnaha independent ah midba midkiisa kala ka madax banaan yahay labada dhinac ciyaadayaan meeshaas inay waxaas kala aan waxaas kala spiral fibers ku duntaas ah taaso which contract into the draw each new chromosomes halkaas ay ka sameysmayaan chromosome cusub to one another of the cell bodies midba cirifka kala u aadaya ka bacdin ayaga isku qabsanaya identical ah where two identical sets of chromosomes are formed halkaas hadan wax ka sameysmayaan radical chromosome isku isiraadana oo isiraadsanayaan laba kaste halka isku raadsanayaan markay kala fuqaan halka markay kala fuqaan waxba ma dhimana waxa dhiman oo kaliya in xoog membrane oo dhaxda ka sameysmo oo baana labadii kala jaro xoogkaas waa marka hore meesha north iyo macnaha south ay ka sameysmayaan ka dhax sameysmayaan hadirta macnaha dhinaca waqooyi dhinaca galbeed iyo bari ahaan ka kala qaybsamaa katalo face ayaa la yiraahdaa waa waji kala guur upon reaching the cell bolus ka cell bolus ka markay gaaraan oo macnaha labada cirif ay gaaraan chromosome isku loosely identity aqoonsigoodu ay dhuminayaan according into the chromatid chromatid ka reticulum ayaa isku laamaayo around which a nuclear membrane appears kaasoo hadana nuclear membrane marka hor la baabiyo soo muuqanaya the nucleus appears asaga nucleus ka caadiga dhaxa soo muuqanaya and the spiral fibers disappear spiral fibers wax kala bixinaya kala qaadaya kala fogeynaya markaan mirqaayo the centro disc divide into the ready to new cells centro disc wuxuu u baahan yahay ama diyaar haddii uu yahay inuu macnaa u qaybsamo cell cusubna ama division cusubna oo soo saaro mar kale oo loo yaqaano second stage waan arki doonaa at the end of the nuclear division ka marka laga hadlayo the cytoplasmic division is begins maadaama nuclear division oo buudi la soo dhamaatay hadda cytoplasm ka nuclear banaankiisa ayaa bilaabanaya sidoo u bilaabanaya this one sidaan u bilaabanay cytoplasmic division animal cell ki plant cell ka isbarbar dhigayna the cyto wax yar oo difference u dhaxayda cytoplasm marka is qaybinaysa it divided into the wax isku qaybinay between in the two resulting cells laba cell oo macnaha ayay qaybsamay new cell membrane xoog cusub ayaa is formed between them labada cell dhexdooda ee kan ah halkan aan ku laabano sawirkan ah sawirada kalena oo tagi doonaa sawirkan halkaas dhexda ayaa waxa ku qaybsamayo xoog membrane markii la joogo animaliska ama xayawaanaadka
balaandiska markaan joogno maxaa dhacaayo amida lamina waxa la dhahay diflobis ayaa sameystay middle of the cell formid cell ka dhexdiisa ayaa leen ka sameysmaa lagu magacaabo lamina cell wall ka between the two cells waxaanu noqonaa cell gidaar derbiyeedka u dhexeeya labada cell halkaas waxaan uga baxno waxa loo yaqaan mitosis aan soo qulaaseyno maxaan ka baranay mitosis intaana meiosis u gelin mitosis ka waxaan dhahaynaa laba fays uu ku dhici karaa waa nuclear division oo ah nuclearka iyo cytoplasmic division ayuu ka dhici karaa inuu dhacana waxaan leenahay intuu sa dhicin ka horna wuxuu badiyaa interface xaalad la dhahay ka bilowdaan dhammaantood laakiin interfaceka waa inuu macnaha google xar sameeyo oo waxyaabihii sahaydii ugu baahnaa cell divisionka inuu maro sida mitochondrii oo ATP samaysanayso iyo wixii loo yaqaano DNA-gii iyo dhammaan genetic materialiska dhammaan inay samaysmanaya interface lahaa oo waa wiji macnaha google xar halka macnaha borovis oo noo bilaabanayo oo ah waxaa loo yaqaan weji tabaabasho asagana inkastoo mararka qaar oo weji tabaabasho uu noqonayo macnaha wax gooni ma dhacayan laakiin asaga xitee was qaybinayaayo chromosomeski wixii bilaabanaya inay isqaybiyaan midafacekana waxaan u sheegnay weji dhexe ayaan ku sheegnay halka taalo anavis aan ku sheegnay weji kale weji kala guur taalofisna inoo taha weji gebagabo selvisionkana oo cytoplasm markuu ka dhacaana difference weyn muu dhexeeya kana sen mibrena dhexda ka samaysma kana lamina ka samaysa taasoo cell form cell wall noqonayo maadaama animalisku balansku cell wall ay lahaayeen goonin ay waxeed halkan waxaan ka gelayna waxa loo yaqaan meiosis or reduction of the cell division kan in la yar yareeyo laba stage ayada noqon doonta intee ka dhacdaa muhiimadeeduna maxay tahay sideese macnaa mee qafiisi marta inta waa inta nagu qoranta insha allah waxaan leenahay daakaris waxay ka dhacdaa only into the condys condys means cuurooyinka ama si kale adaan ku sheegno reproductive organs xibnaha macnaha taranka haddii aan aragno dhirta antris ay noqonaya haddii aan halka humanka soo aadanayn waxay noqonaysaa testis iyo waxay noqonaysaa ovariska organismka labadaas noola ay ka dhacdhacaan waxayna ka dhacaan xibnaha taranka ama reproductive organs muhiimadoodu waa maxay inuu dhaco maxay muhiim leedahay muhiimadoodu waxa waaye production of haploid or NR gametes inuu soo saaro contain half number of chromosomes of somatic cell somatic cell oo body cell ka noo ahay oo aabaha iyo hooyada kaasoo half iyo half ka wato macnaha inuu imaadaan so that they keep the number of diploid chromosomes fixed diploid chromosomeka oo cayiman ayay sameynayaan after fusion of gamete gametska hooyada iyo aabaha marka isku qarxaan ama isdhex galaan waxay samaysmaa diploid number oo ah 2N macnaha number buuxa ah no chromosome disturbance aka chromosome wax qalada ka dhac karana malahan stageska ay maraa mitotic division kama mitosis maxaa waaye mitosiska first mitotic division in second mitotic division ay sameynaynaa waa isku mid qaybsanka seelka koowaad heerka koowaad dhacaayo heerkaas labaadna heerka koowaad waxa soo gebagabeynaya heerka labaad interface oo ah midka koowaad waxaan kusoo sheegay soomaaliga ma umaleynaa weji gaba google xaar oo macnaha wixii loo sii diyaarinayo waxyaabaha qaar inay tahay ayaan jeclahay before mitosiska mitosiska macnaha intuusan dhicinba the cell passes through the interface cellku waa inuu kasoo baxa interface waa laga horeeyaa oo cell divisionka waxaa jirta G1 oo ah growth 1 iyo G2 oo ah growth 2 iyo waxa loo yaqaano synthesis oo ah iyadana S macnaha oo cell cycle lahaa ama taadu ilaahay ba marka la sharci doona in this one ka marka 10 kan uu qusay where chromosomes ka material is duplicate only one is we is badinayaan macnaha duplicates ka xibnihi genetic materials ka chromosome materials ka DNA ga iyo macnaha nucleus ka ee wax loo shaqadan energy lagu sameeyay laha ATP oo mitochondria lagu sameeyay waxa dhan ayaa interface ka lagu diyaariyay ogow it is followed by waxa raacato consecutive nuclear division producing for haploid number laba cell division oo isku xigxiga ayaa macnaha bilowda ka bacdina soo saara for haploid cells ayay soo saara qaybta koowaad aan sii galno qaybta koowaad waxa lagu yiraahdaa wax loo yaqaano fast mitotic cell division waa result into the two haploid cells inuu ka dhasho laba haploid cell takes part waxaa ka qayb qaata in two states laba xaalad ay martaa fiskan xaaladda kuwa nuclear division kas qaybinayo cytoplasmic division adana is qaybinayo in this one umanayna sawirkan ku soo koobi doona laakiin balaana isla akhrinaa duu ilaahay nuclear division borovis 1 e 2 e 3 aan kala saarayna borovis horan soo sheegay waa waxa loo yaqaanay weji tababasho
it is a longest step step ugu dheer waaye ama most important waana midka ugu muhiimsan oo complex haddana ugu kakan inta qodob ay ka dhex dhacdo waa maxay kow the chromatin reticulum uncoils chromatin reticulumska coli maadaama hoo isku laalaaban uncoil noqonaya and distinct in chromosomeska waa inuu soo gabtan oo lagaa then chromosomeska maxay sameynaya arrangement waxay ugu habeynaya homologenous b lamaana ayay isku habeynaya each b consist of four chromatids coli lagu magacaabo tetrad afri macnaha afar mid kasta chromosomeka afar uu leeyahay ka bacdina tetrad ay noqonayaan the process kale lagu magacaabo chiasma ayaa sameysma chiasma waa crossing over inay macnaha isku crossaan labadooda isweydaarsadaan aka between ka dhacdo two inner chromatin labada chromatin aynu gre in tetrad ah which some part of the two inner chromatin labada chromatin ee gudaha ah exchange wixii isweydaarsanayaan to produce soo daayaan new genetic arrangement and in macnaha habeen oo hidde-side oo cusub weeda oo the chromatin chromatin ka saran istee wuxuu joogay with all change asagoo isbedelan karo waxaa lagu magacaabay baaranta chromatin ee lagu magacaabay qaybta saddexaad ee tan ku sameysma waxaa loo yaqaan centrome in animal cell marka la joogay divide was qaybina in the end of the phase phase ka dhamaadkas emigrate way kala haajiraan way kala tagayaan into the cell borders cerevyada ayay sameeyaan ay kala aadayaan taasoo igu wacan tahay spiral fever appear inuu soo muuqdo qaybta afraad borofeska ka dhacda waa nucleus and nuclear membrane disappear nucleuska nuclear membrane labadaba ayagana way baaba'ayaan borofes waa kana marka wixii loo yaqaanay qaybtaas inkastoo shaqooyinka dhammaantoodu isku daray oo isku soo qaqabtay haddana fesis kale shaqooyin ka dhacaa jira oo na si fiican loogu sharxi doono loo kala qaadi doono haduu ilaahay idmo grade twelveka form fourka chapterka salfaad insha allah waxaad ogaataa not that crossing of a lead to the continuous genetic variation in macnaha isku gudubkan genetic meeshan oo isku gudbinayo labadooda oo macnaha isweydaarsanayaan halkaa ka go'an waay kan oo genetic kan uu ka duwan yahay nooca kale inay macnaha variationka uu sii socdo inay macnaha dasida oo kala duwanaada inay sameynayso the character of six generation iyo generation ama chair isku xiga which enable them kaasoo suurtagelinaysa adaptive with environment change deegaanka la qabsigiisa in la qabsado if crossing of a does not those are the intakes but those are result in the future will be copies waxay noqonaysaa inuu qoosh oo macnaha noolaha cusub uu koobiyeeyo ama uu noqdo waaridkiis macnaha will be exposed to death or extent upon the environmental change hadduu deegaanka isbedelan macnaha ama dhimasho ama macnaha waxa ku imaanaysa inuu dabar go'o midafes oo ah weji dhexe maxaa dhaca midafes ayadana imagekeeda waa ujeednaa kalbe umanaynayna waa qaybtan kore and this one oo noo qoranta markaan qaybta waxaan kusoo sheegnay waa boroface qaybta midafes midafes maxaa dhaca midafes waa ka gaabanta laakiin midafes 1 aan bixinayna maadaama midafes 2 noo socdo in midafes 1 waxaa leena homogeneous pairs of chromosomes are arranged wa habaysman in equator ba halka dhex bartama ay isku habeeyaan sida ka hor u soo marno cellka in two rows in laba column ay noqdaan macnaa laba row ay noqdaan waxa loo yaqaan column ah fixed in the spiral fiber kuwaasoo macnaha ay ku dhegeen spiral fibers ka samaysma ay ku dhegeenayd connect with the centromere halkaas centromere ka dhaxda ay uga dhagaayaan of each chromosome chromosome kasta halkaas ugu dhagayn ka bacdi way kala fujinaya way kala jiidayaan anafis maxaa noo dhaca waa kana iyadana imagekeedu waa la kala fujinaya in anafis soomaali muxuu noo ahaa weji galagabagabaweji galaguur galaguur in halka kala hayaaman tuboliski two chromosomes each bear separate way kala tagayaan from one another midba midka kale each chromosomeska moves wuxuu dhaqaaqaa bear of chromatidiska ayuu kala dhaqaajinaya without division of the centromere centromereka isagoo oo qaybsamin one of the cell bodies labada ceref ayay aadayaan due to the contraction taasi ugu wacanta caruurka uu sameynaya spiral fiberka ama shortageka oo gaabinta uu sameynaya spiral fiberka the whole chromosomeska are separated chromosomeska dhan aa la kala qaadaa markaas oo laba laba loo kala qaadaa no chromatid in mitosis chromatid macnaha marka laga hadlayo mitosis kama ma kala ceso talofis waa kana ayadana waa weji gabagabo waa la kala gabagabeeyey waa dhammaataba seelkiya dhaxda ka samaysmay way kala tageenba fast division aa lagu magacaaba fast macnaha nucleus ayaa samaysmay the talofis marka laga hadlayo half of original number numberka originalga asalka ahaa ayaa chromosomeska hablo number ahaa arrives in each cell bo labada cerefe kale adan excrete into the sphere waxay samaysanayaan macnaha wareegay samaysanayaan to the envelope kaasoo ku dahaara nuclear membrane xoog macnaha nuclear membrane ka dabeela the nucleuski haddana bu'daya abiir ayaa soo muuqanayso oo meeshaas waxa ku samaysmaya nuclear cusub aan sii raacino cytoplasmka qaabka u samaysmay waa hor qaabka u galogaay the cytoplasm differs in giving two daughter cells with haploid number of chromosomes wax kala maahe wuu isqaybinayaa labadooda baf oo kala go'ayaa macnaha waxa loo yaqaano maadaama fast phase aan kasoo baxnay second phase kana sugaayo second phase
ميتوتك ديفيشنكا نوكلي ديفيشنكا كور مارينا و بوروفيز 2 بوروفيز 2 انت ورا كذا اس واس حسوسين اللي بيسمع هذا مركان معناه لا مانع اي دعاء لا كروموسوم مركو روح سو ان كالفوتشن هل كروموسوم او كروموتي ديسك ساك سو كالفوتشن لا بان قيبين هذا ترى فودو سيرك اني قيب اني سمي سمعنا على غرب دو كروموسوم هذا لا بان نوسوم لا بان كالوكسيدر سنين ما دو كروموسوم بيكم سكوندايس كروموسوم سو غابنا نوكلي ميمبرين ان نوكليوس ديسابي مرتم بي ديب بابا ايان هذا فاهمين سبيرو فابريكا يا عرفتك صمو قناة second mitotic division is similar to the mitosis أيو نميديها in the one important مهمة وقدوية وحواي the chromosome materials that is not duplicate again in interface معناها مركا من المراه ومعنى ديب معنى no duplicate من السمعين metaphase 2 or no add which are chromosomes are arranged وعلى بينا equator ومعنى برتماها لقوها بينا سيدة تنكا قمو قطابة this one وchromosome and borophase 2 تنو و metaphase 2 The central market is into the two ay isku qaybina oo waa kana macnaheedu labadoodu waa kala fujii ka bacdeen central market ligi the chromatin risk of chromosomes is separate we kala tagaa mid kastaan wuxuu dhaqaaqay si madax banaani ah ayuu u tagayaa carabiyadu aadaya tuwaarada one of the cell balls labada cirif taaso ugu wacanta contraction arurka ay sameeyeen spiral fiber ka talofis two ayadana oo aan noo ahad waji macnaha he kala gur the nuclear membrane appears nuclear membrane ka aw wa baba wa kana nuclear membrane ka ayaa naga baba this one nuclear membrane ka ayaa baba ayo each new set of chromosomes ka sameeyna so four haploid dunia formid afar ayaa sameeyeen soo akasa labadan kala gooyeen okay talofis ka aan ku soo gabagabeyno sorry aan meeshaas aan ku laabto talofis ku arun anafiski where is anafis anafiska waa qaybta aan ku cadfan yahay oo maleena inaan inta uga jeedno waxa kala go'a labada cirif kala aadaan in kala tagaa inta uga ma jeedo talofiskana waxa uu sameeyaa qaybtaas somatic cell division waa inuu cellke macnaha xub soo dhaxgalo oo kala qaybsamo waxaana hada cytoplasmic defense uu qaybina into the four produce oo soo saaray four dot cells macnaha afar walaalo macnaha oo cell each haploid number mid kastaana haploid yahay of chromosome develop kaaso macnaha وكب عيا أم أكرى into the male or female gamete male أم female gamete ونقول يا cell division second cell division هالك أسكون ماذا هدان سوق ولا سيما أن صدر مرا قيب سن كلا بعض وحلينا هاي وحلو يا قانو stages of mitotic division and as hard to call into the stages كأنا مرن وحلينا هاي وحلو يا قانو sorry ahlo ya qani dhaysa ino cell division kala wad reduction waa shaqada inaa wuxu ka dhaca horoyinka sida xaniyaha iyo macnaha loo yaqaan ovariska iyo macnaha ubaxyada meelaha reproduction ku qabsan anthraka istimaac okay laba qaybo mara oo first mitotic division second mitotic division oo mara labadaas mid kastana waxay sii martaa nuclear division iyo laba stage sii martaa cytoplasmic division oo sii mara after division aan roos maranay ayadana chesma ay uga duwan kale inuu sameeyo chesma waxa la yiraahdaa macna halka ay ku kala gudoomayaan oo labadaan ku kala gudoomayaan crossing over halkan waa lamaane isku mid kan waa lamaane isku mid labadaan waa lamaane isku mid maadaama in la kala qaybiyo macnaha ay wax kala weydaarsadaan oo kala kala ay noqdaan kala nooc noqdaan waa variation in dad kala duwanaan hooyada aba الموضوع يكدو نادان الرماسة ومعناها أو جانيتك باريشن كينا وانا مهم هدي اللي وايانا وراهم صوت شاكنا عشر كيني دورجو ايان نولاها سامد ديگان كولا قبسو وانا هالكا ايان وانا قصو قبي قبيني شابتر كيلا بعد او اها سيل كنا براني سيل كي وان سو قد بي عشر كي سهرو سو قد بي يعني ماكروسكوب كي يدشو او عشر لبعد اها واساقنا سو قد بي يوحا لو يقان اساقنا دولا هايد مع عشر كي سدحاد يعني سدح عشر عمكال قيبنا سيل كان شابتر كتو ايه oo gareenka ah ama sagaa foomanka ee waxaan ku kala saareynaa duulaha idmo cell vision oo maanta aan soo gudbiyay halkan markaa waa revision ka ama chapter questions ku leeyahay critical questions ka fakarka u baahan waxa waa explain sharax why the chromosomes in haploid cells they are produced by mitosis 1 look different from those produced by mitosis 2 haploid number kan chromosomes ka si u dhaceen maxay uga duwan yihiin kuwa kan mitosis 1 mitosis 2 maxay uga duwan yihiin okay revision question is waxaanu ka bilaabay kuwan macnooda sheeg waa 10 xabo mid kasta macnooda laga raba 10 da dib ugu laaba kartaa duulaydu okay waxaad sheegtaa booska laga helo mid kasta 10 da chapter ka dhan ayaa meeshan lagu soo qulaaseynaa mid kasta in the blast work ta kalaam iyo dhammaan seerka itu shigaado ku laabana mid kasta inta laga helo location sheeg number 2 number 3 waxaad noo sheegaysaa illustration ka bixi macnaa sharaxaad iyo qaab macnaa sawir oo illustration ka bixi image ka macnaa animal cell key plant cell key aha soo dhan okay qaybtan isku aad column B iyo column A macnaha sida isku habooyin isku aad ama dib u qor hadaa rabto macnaha mid kasta wixii ka dhici lahaa waaye okay
هو مالين إلا فهمتي أنت أنا وقت باريسم وأسبر بردي جسا سيتوبلازم ديفيشن إمبلانت أنيمال كا أسبر بردي جسا كان وابدين ريد ذا سينتيفيك تيرم أوف ذا فولوين إيريا دان كون سوس على سينتيفيك تيرم جودا ميرا الميوت كذا غريسة أوكي نمبر تضرب واحد شيء جسا شقيون كون سوس على أي بي سي أي شيء شقيون سديت فروم ذا أبسيت فيجر تصور كم معناه كاسو هرت شيء ده أنت معناه ميت كاستا شيء جسا وداس ديس فيجر ريبرسنت محنو قلت عيني حي نام ذا نامبرد بارتس أوف ذا فيجر 1 2 3 مقعاو read the function of the structure متكستان معنا structure كسي function كسي structure كسي function كسي قر نمبر ساقال اسبر برليقوا ساقان قابك معنا cores adjustment screw ايو معنا adjustment screw بحالك microscope كي ايو epithelian شعر اسبر برلي critical question اسكا ساقان طبانات وحن نقن انسا cell division كهدي معنا السيل حس إنه ليه كروموسوم إسكان نوكليوس كيس اللي فارس أدو قابيو هي ميغا كروموسوم ليه تو سيل إسكان إسقابيين معناه في ميلكا أم يا أنادا ميت كران ها أفريج سيدوس كو قابينا تو سيل إسكان ده معناه نمبر كسد حد وير ديفيريد إنت بلانت سيل كدو إسقابي لحد تمين لح كروموسوم إس ونقنا سيدا ميتود ديفيجن كل عسا ومعناه كريتيكال كويشن إس أدك شرح هذه أغلق لك هاي بعد هل كاس أيوة عم سوق بجيبين يحلو يا قناة chapter one وحنوبرنا chapter three أو السيل فيسيولوجي aan ma bar 10 kun beej kun buug waxa uu ugu joogaa beej ka sodan iyo koowaad ayuu buug muqarkan ugu joogaa duu ilaahaydmo waa bar emiriso oo ana leh aan dadaal wacan iyo meel kasto ay Soomaali joogto iyo si kasta ay joogan ilaahay waxaan ka barayna inuu macna horumar iyo barwaaqo iyo nabad geeyo aan wadankana abaaro tir badan oo baana ka dhacay ilaahay abaarahan iyo masiibooyinkan macnaha dambiye aan gacmeen ku keensano way kolbay ilaahay naga cafiyo naga samato bixiyo Soomaalina ilaahay ku isjeclaado qalbi isku xaar Allah ka dhigo waxaan leeyahay waan macallimaad salaad maxamuud bar emiriso inaa Soomaaliye nabad ardayo guul iyo horumar aan ku rajaynaa meel kasta joogtay si kasta ay maqlayso assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh